السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي عاشق ما بنا جمع ونا أحسن سدوك على كل أنتم ناسن كن سدوا هذا برنامج كان لايف ترانس في أبديت وأنا كوسو قادنا شيء كوني كاري ما حنت السوق يرب كجران يقعد بعد رسمي نقدين فضلا داود هدي أتي صاحب نوع عصب جنال كان سبسكرايب نصر وأنا كم ناسنتي هنا جنو مجلسين وأنا كوب الله بينا كوح ذا منجسي تأي أدب عن سوق دون تدقال كهات كان أحب الله ذا عيران كلو جمك عما ككورلا يكو هي سبرايتون كدي مركو وجي ورقد رسمي إيه وأكو عصنا أدب عن إلا جيبي كوح ذا مان سيتي سدوك النحو ده إدي ما عياري Manchester City iyo Brighton waxa la og yahay halkay kala joogan sababtoo Brighton waxayna ciyaaranka waxa ku dhinnaa 100 milyan oo pound saadarte marka City haatan waxay eegi doonaan marka kuraal pressure ku saaray kooxdiisa halka uu ku dambeyn doono inkastoo labada kooxood wada xajood u socdo haddana farq weyn u dhaxay dhanka lacagaha sida Fabrizio Romano uu soo warinayo sidoo kale dabcan Josep Pep Guardiola shirkiisa daraa dabcan wuxuu ku sheegay inuusan ka hadlin arrimaha dabcan ciyaaranka maadaama uu dhahay ka kuraal waa ciyaaranka tirsan Brighton aniga noo xudhay dibaato gaar dhanka garabka bidix ma qabi sidoo kale noo xudhay cabashii walaac aan qabo ma jirto ciyaartoyda haysta ku qancsan oo ka dhawaajay marka Guardiola si wuxuu kaga hadlay falsafad ku dhahan sidoo kale dabcan City arinkan ka gaabsan waxay doonayaan ciyaarankan ku xis dagaal ku qaaday Brighton halka uu ku dambeyn doono iyadoo leh dabcan Brighton ay ku adkaan doonto inay sii celiyaan ciyaarahan warqad uu keen sidoo dhaawa inay ka taga halay ifundayo saadirtay marka waxay noqon doonta arin kale oo xis badan sheekada dabcan wajiga ayaan karto iyadoo maanta door barnaamijkan wargeysada ku soo qaadanay in City dabcan ciyaarankan ay dhahayn iska suga xagaaga dambe ku qaadan doona waa hadii ee kooxda dabcan dhimwaas lacagaha ay kugu doonayaan sidoo kale shabakada The Guardian waxay leedahay marar macquul ma City in 100 milyan oo pound Brighton ay ku wareejiyaan saadirta hadii Brighton hoos soo dhigan qiimaha ay ku doonayaan marka Kurelo kaliya ay qaadan karaan kooxdan ciwaanada kala soo qaadan karna City qosay waxa qayb ka ciyaarankooda ee Mark Laporte uu Guardiola shaaca ka qaaday dhaawac inuu ku maqan yahay oo bish August uusan ciyaari doonin iska bedel kulanka dabcan FA Commercial League sabti inuu ciyaaro ciyaarankan xitaa bish August adeegis lama heli doono waa wuxuu leeyahay waxa macquul September inuu soo laabto beeb wuxuu sheegay Laporte xilli ciyaareed kor markuu dhamaaray saddexda kulan ee u dambeeyay City inuu ciyaaray asagoo dhibaato dhaawac dhanka jilibka qaba si uu kaga caawiyo ku guuleysiga EPL wuxuu dhaashay qof fiican oo qabtay kadibna wuxuu dhay qarina lagu sameeyay xagaagan wili muusan soo kaban oo ka dhawaajiyay waxaan rajaynayaa inuu ka dhawaajiyo maadaama jilibka khatartiisu uu badan yahay in taxaddar badan la sameeyo September kasoo kala meedo adeega ninka lagu magacaabo Mark Laporte markaana tagan dhankaasi Old Trafford sheekada Ronaldo dhamaad ma lahan haddana waxaa jirta shaki weyn oo muujinaya in CR7 uu Manchester ka socdo sababtoo qayb ma uusan ka noqon squadka ciyaartoyda Man United kulanka kala hortagayaan Atletico Madrid saadartay sabti waxaa la isla odag ama la sawada kursiga kaadka fadhiista laakiin no way Ronaldo waxa la kooxda tobar lama qaadanay wuxuu ku adkaysanay in la iibiyo saadartay marka tenag oo diidan buuq ciyaarankan u wado inuu saameyn ku yeesho squadkiisa gabi ahaanba uu ka reebay kulanka Atletico Madrid ee wajahaya waana ciyaar saaxiibtinimo oo kooxda Manchester United ugu diyaar garoobays dabcan markii la eego English Premier League oo bilaaban doona todobaadka dabcan 2 August saaxiibada qiimaha badan Manchester United socdaalka Norway uu ku aadan ciwaanka ugu weyn marka kooxdi oo baxda waxa ka qaatay ninkii odag ahay CR7 oo dabcan qayb aan ka noqon socdaalkan inkastoo Christian Eriksen xidigaha kale Manchester United ku cusub socdaalkan qayb ay ka yimid marka aragtidiina ka dhiibta in xaaladda ay soo xumaanayso shaki weyn u jiro tanagna ciyaarankan iska reebay ama dabcan asiga cusub xitaa inaga reebo muhiimadda waxa ay Ronaldo Manchester United kulanka Atletico Madrid oo muhiimka ah kama soo muuqan doono waxaan kala soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkiisa saaxiibada qiimaha badan kooxda Chelsea la sheegay inuu ku adkaysanayso qaadashada labada daafac Inter Milan ka tirsan kuwaas oo kale ah Dunstan Dumfries iyo Saka Milan Skriniar sida Evening Standard ee daabacayso macna Thomas Tuchel wuxuu u baahan yahay daafacyo dhexe sababtoo Julius Kondo ku guuldareystay qaadashadiisa daafac garab midigna baad goob ugu jira Evening Standard waxay daabacaysaa Inter ma aha naadi dabcan wada xajo toos la gali kara sababtoo cash price ay sheegtay Skriniar wuxuu ku doonayaa 70 milyan ilaa 80 milyan oo euro Dunstan Dumfries wuxuu ku doonayaa qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 40 milyan oo euro saadartay marka Chelsea waa inay isku tirsadaan dhaqaale ahaan marka ay doonayaan labada daafac ee muhiimka Inter gacanta inay ku soo dhigaan sidoo kale warbixinta waxaa ka hadla shabakada caanka lagu magacaabo Sembri Inter oo dabcan soo daabacday kooxda Nerazzurri u baahantay lacag cash ah hadii lacagahaas la siinayo dabcan ma sii ceshan doonta labadan daafacba waa laga iibin doonaa kooxda Blues waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkiisa saaxiibada qiimaha badan sheekooyinka suuqa hadba wajiga yeeshaan shabakada lagu magacaabo Defense Central oo gudaha Spain kasoo baxday waxay daabacaysaa kooxda Real Madrid ee liis ku darsatay Timo Werner qaadashadiisa waa hadii in kiisa u baahato kooxda Ancelotti hoggaamiyo weeraryahan inta suuqa ka harsan suuqa wuxuu ku egyahay kooda September sidoo kale waxaa la ogyahay Timo Werner kuma qanacsano kooxiisa Chelsea inkastoo macna Thomas Tuchel uu ninkan ka baloogareeyay ku biiritaanka Juventus una sheegay inuu muhiim u yahay haddana suuq wax kasta ka dhici karo shabakadan waxay soo daabacaysaa waa Defense Central in dabcan kooxda Real Madrid liis ku darsatay ninka lagu magacaabo Timo Werner maalmaha ugu dambeeya suuqa Europe hadii wax u baahato
waxaan kala soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee kooxda Wolves ayaa gabi ahaanba shabcan sheegtay inaysan la soo xiriirin Manchester United wadaxaajoodku aadan ciyaaranka lagu magacaabo Pedro Neto oo garbaha ka duulo sida dabcan sidoo kale shabakada lagu magacaabo Jesus waxaa jirta sheekadan dabcan in United baad goob ugu jirta ciyaarankan garbaha ka duulo laakiin haatan shabakada min waxay soo daabacaysaa dhankeeda Wolves markay la xiriireen in Wolves gabi ahaan beeniya ciyaarankooda muhiimka Pedro Neto inay Man United ka iibinayaan maadaama English Premier League dhawaan uu bilaabay rabo kooxda dabcan Wolves uma diyaarsana beddelka Neto ciyaarankan xuquuqan casinaya garoonka la yaqaano Minnox Stadium. Saaxiibada qiimaha badan Manchester United hadii aan sii fiirin akhbaaraadkooda waxaa qeybka United waa ka dhab dabcan qorshaha ay ku doonayaan qaadashada Benjamin Sesko waa wiil weerar ka ciyaara oo 19 jir ah sokan la waqti fiican ku jiro. Man United waxay miisgareen ama ay waayeen ciyaaranka lagu magacaabo Brian Brobery kaasoo dabcan ay ka sii toos ugu biiray sida dadka shabakada miin waxay daawacaysaa Benjamin Sesko ay United dabcan wakiiladiis wada xajood la galeen waxayna kala hadleen sidii dabcan ciyaaranka ku qaadan lahayn. Waliba United waxaa wakiilka football director kooda ama agaasimaha kubadda cagta United mas'uulka lagu magacaabo John Martaj oo la hadlay saraakiisha wantaan wiilkan dhalinyarada ah kaasoo waqti fiican ku jiro qandaraaska kula jira wiilka lagu magacaabo Sesko kooxda RB Salzburg wuxuu ku eegay ilaa June 2026 maana dhawaa Salzburg waxay United kaga digeen inay u dhawaadaan Sesko ayagu xitaa baraha bulshada kaftan ku muujiyay waxa dhan waxa u baahan 300 milyan oo euro iyo Bruno Fernandes in la siiyo hadda u baahan tahay Sesko laakiin sheekadaas waa dhacay sheeka social media ka socotay United haatan ficil ay sameeyaan marba hadii wiilka lagu magacaabo Sesko wakiilkiis ay la kulmeen oo ay qalqaalo xoogan ugu jiraan gacantina ku soo dhigan. Dhinaca kale maxaa ka cusub xaaladda Gino Wijnaldum uu ku aaday kooxda Roma weekend dhigaan la soo gabagabeynaa kadib markii Roma aqbashay 100% inay bixiyaan mushaaraadka ciyaaranka Hollandiska ah kaasoo Paris Saint-Germain ka tirsan. Sida haatan shabakada Liquiba xaqiijinaysa Wijnaldum waxay wada hadleen Jose Mourinho wuxuuna ku qancay project ka socda dhankaas Stadio Olimpico asigoo door joogta ku yeelan doona. Wijnaldum sanadka soo ka qaata kooxda Paris Saint-Germain 10 milyan oo euro lacagtaas barkeeda Roma bixin doonta hadduu anfacaan xagaaga dambe toos ugu iibsan doona ciyaarankan wuxuu Paris hore ula galay xagaaga dhow markuu imaanayo 3 sano contract ah hal sano uu liqay sanadkaasna falaab u ahay haddana Paris Saint-Germain macallinkooda cusub Christopher Gilteler iyo agaasimaha Paris ku cusub Lewis Campos labadaba ninkan uma baahno waa sababta ku riixaysan uu ku biiray kooxda Roma. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Everton Football Club ka faa'iideysanayso kala taga ama kala dirista la kala diraayo qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Chelsea ku sugan kuwaas oo kale ah Ross Barkley, Mikaya Batshuayi iyo Billy Gilmore ayaa kooxda Everton dalbata in la siiyo maadaama Frank Lampard uu dabcan Everton maamulo hore u soo maamuli jiray kooxda Chelsea legend Wayne Blues ku ah. Lampard markan wuxuu weydiistay kooxda Chelsea in 3 ciyaartoy qaarkoodna laga iibiyo qaarkoodna amaah lagu siiyo sida shabakada 90 minute ee daabacayso wadaxaajood rasmi ah u socda kooxda Goodison Park ku ciyaarto in naadiga Blues waxaa la rajaynayaa weekendiga markii laga baxo in wadaxaajoodka uu noqon doono mid miro dhal ah. Waliba si gaar warbixintan waxaa lagu xusay in Frank Lampard uu doonaa Billy Gilmore in loo soo gacan geliyo labada kalena qorshee ku jiraan waa dabcan Ross Barkley iyo Mikaya Batshuayi oo kooxda Chelsea falab ku ah kana mid ciyaartoyda mushaar ka fara badan kooxda ka qaato ee culayska ku hayaan. Dhinaca kale kooxda Maxili waxay soo dhaweysay Nuno Tavares oo Arsenal ka soo qaateen 2 sano contract ama ay la gaareen sidoo kalena ciyaaranka mushaaradkiisa fuul waxa u bixin doonta kooxda Maxili. Ciyaarankan teed wanaagsan wuxuu ku sugan dhankaasi Maxili daafaca garabka bidix ka ciyaar markuu tijaabada caafimaadka gudbanay waa la soo bandhigi doonaa. Nuno Tavaresna fadhi uma oolin sababta Arsenal waxay soo qaatay Alexander Sinchenko waana sababta kanti dhankaasi French League One aado nasiib wacan ay leenahay wiilka mustaqbalka fiican leh oo macna Arteta uusan u baahnayn. Dhinaca kale ciwaanada kale kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Benjamin Pavard ayaa la sheegay dabcan wakiilkiisa inuu diyaar u inay ka jawaab celshaan kooxda Chelsea dalabkii u soo dirtay sababtoo ah Chelsea Wesley Fofana ku adkaatay qaadashadiisa. Personal Kambemban waa la mid hadda waxay dalbadeen ninka lagu magacaabo Benjamin Pavard oo FC Bayern Munich ka tirsan. Ciyaarankan tagdoonaysan sida haatan shabakada kicker ee daabacaysa wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaab celiyo dalabka Chelsea maadaama uu ogyahay Bayern tartan culus inuu sugayo. Waxaa ku soo biiray kooxda Bayern ciyaartoyda ka mid yihiin Nozer Mazrua iyo sidoo kale dabcan Matias De Ligt. Benjamin Pavard suuq ayaa la waxayna ku doonaysaa kooxda Jarmalka ku dhawaad 40 milyan oo euro saadirtay marka maxaa Thomas Tuchel liiska ciyaartoyda uu doonayo waxa ku jira Pavard. Haddana journalist caanka lagu magacaabo Christian Falk wuxuu daabacayaa ciyaarankan Faransiiska wuxuu diyaar u yahay dalabka Chelsea inuu dardar galiyo si uu u soo aado dhankaasi dabcan galbeedka London. Waxa kale daawadayaasha kama journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu soo daabacayaa goleyaha Barcelona Marc-André ter Stegen qorshaha inuu ugu jiro kooxda ka tago ter Stegen wuxuu leeyahay xagaagan mar u dhow dabcan ma jirto sabab aan kaga tago kooxda Barcelona wuxuu sheegay aad iyo aad kooxda uu qanacsanayn soo kalena wuxuu beenay sheekooyinka xantay ku adeedabaadka inay soo baxeen oo ku aadan kooxdan isaga tagaysa dadka marka ter Stegen wuxuu xaqiijiyay inuu sii joogo doono garoon Camp Nou. Dhinaca kalena ter Stegen waxaa ku mowqifay daafaca garabka mid ka ciyaar Ameerikaanka Sergio Dest oo asagana sheegay inuu sii joogo doono kooxda Shafi diyaarna iyo booskiisa uu dagaalamo marka labada ciyaartoy waxaa ka go'an inay sii joogaan garoon Camp Nou oo naadiga kama tagayaan. Dhinaca kale kooxda RB Leipzig ayaa waxay ku guuleysatay loolanka lagu jiray David Ram oo garabka bidix daafaca kaga ciyaar xulka Jarmalka
in naadiga TSG Hoffenheim inkastoo dabcan kooxda West Ham United baad goob ugu jirtay haddana Ram wuxuu doortay kubiritaanka Leipzig soo kalna waxa leeyahay kooxda Leipzig waxay bixin doontaa markay ugu yartahay 30 milyan oo euro maalmahan ugu soo foolo ku biiri doona 5 sano contractna qalin ku duudaa ninka lagu magacaabo Ram ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadan karna xaqiiqke madaxweynaha kooxda Barcelona Joan Laporta wuxuu ka hadlay xaaladda Frank de Jong wuxuu dabcan dhahay wax ka cusub ma lahan wuxuu dhahay Frank waa ciyaaraan ka tirsan Barcelona sidoo kale wuxuu dhahay wuxuu doonayaa kooxda inuu sii joogo anagana waxa rabnaa ka dhawaad inuu la sii joogo sidoo kale wuxuu dhahay waxa jira dalabyo muhiim ah oo na soo gaaray laakiin wuxuu dhahay ciyaaraankan asiga noo muhiim ah inaa kalna wuxuu dhahay waa ka warqabtin xaaladda kooxdu ku shaqeynayso dhanka mushaaraadka waxaan rajaynayaa inuu ka dhawaajiyo Frank inuu la sii joogo sidoo kale dhan xalan ka gaarno ka dhawaajiyo arrimaha haatan isku hay markaa waxa muuqata Barcelona maamul ahaan iyo sidoo kale macallin Xavi wuxuu sheegay ciyaaraankan kooxdu inuu sii joogay asiga naadigu u doonay laakiin waxa jirta farsamo u baahan halkeeda farsamadaas ayaa la eegi doonaa sidee Barcelona ku xalin doonaa sababta ciyaarankan waa inuu mushaaraadka dhimaa ama lacagaha kooxdu uu ku leeyahay kaga tago si uu u sii joogo garoon Camp Nou marka culeysku weyn diyaan uu ka jiraa qaabka uu xalin doonaa kooxda Barcelona ayaa laga doonayaa sidoo kale aan ka tagayna madaxweyne Laporta wuxuu dabcan u jawaab celiyay Julian Nagelsmann oo hadda wabaraa kooxda FC Bayern Munich oo maalin dhaxdaas ee Barcelona waa naadiga kaliya adduunka lacag aanan haysan hadana ciyaarahan ka iibsan karto sidaa darteed marka Laporta wuxuu ku dhahay Julian Nagelsmann waxaan u sheegay dhahay inuu diirada saaro ama ka taxadiro lacagta account-ku ugu jirta sababtu waa lacag fiican ayaan ka sinay Robert Lewandowski sidoo kale wuxuu dhahay ku wala yaaban xaaladda kooxda Barcelona ku sugantay wuxuu dhahay suuqa uu furan yahay naadigana waa active ayuu ka dhawaajiyay sidoo kale wuxuu dhahay waxyaabo badan oo la yaab ayaa dhici doona marka madaxweyne Laporta jajeski soo bilaabay maadaama saxiye qaali uu sameeyay soo kalena Bayern uu ka soo qaatay ninkii muhiimka Lewandowski wuxuu leeyahay lacagta idin seen Lewandowski dhankeeda kaga imaaday ilaashtu ka dhawaajiyay ee dab ahaan ugu mashquulina ugu dhahana barnaamijkan live transfer update ku soo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi ah noqdeen intaas noo egyahay fadlan daawada hadii aad tahay saaxiibnagu cusub channelkan subscribe ino saar oo ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.